mar hadii muusan iska soo madoobeynayo qori lugud iyo oog iyo uu leeyahay maxay tahay 100 sano hadday ugu qaadanayso waa dagaalamaya anuu waxaan leeyahay 100 sano nagu qaadan mise intii yarayda aad ogeyd bay nagu qaadanaysaa meesha aan tago had iyo goor waxa la yidhaahaa axmed waa dagaal oog oo dagaal buu anuu nabad baan wadaa hadii la helayo halkan oo kale dagaalka ma oogo meeshu iyadaaba meesha reer buhood la yacayn anay way iga horreeyaan oo anaaqan waxba fari maayo farxad bay ii tahay maanta inaan mar labaad aan imaado magaaladii Buu-Hoodle oo aan ka khudbeeyo meeshii 12-kii meeshii ay ugu dambaysay anigoo hadlayana ay bilaabantay oo kelmaddii caanka ahayd dabadnaan halkaa ka yidhi inaan maanta iyadoo nabad ah oo xor ah oo aan baqdin lahayn oo maxay ahaytay muuse marba meelaha iska soo madoobeynayo inaan maanta maxay ahaytay ka khudbeeyo soo booqdo aad baan ugu faraxsanahay waxaan kale ku faraxsanahay oo aan idinka mahadcelinayaa bacdallaah waxaan idinka mahadcelinayaa sida laysoo dhoweeyey oo aanan ilaawi karin oo aanan arag qof saa loo soo dhoweeya dadkaas maanta halkaa isugu soo baxay waxaan ku arkay oo qura xajkan ku arkay iyo cimrada iyo halkaa markii la dawaafayey taasaan ku matelayaa waan filayey in sidaa laysoo dhoweyn doono laba siyoodba mid markii isugu keen dambaysay hawshii aynu isugu nimi oo aynu maxay tahay ku ba'an magac ka keennay in laygu soo dhoweynayo waa filayaan waxaan kaloo filayey waxaa la yidhi habeenkiina waa habar maalintiina waa odayooday habeenkana in laygu soo dhoweynayo iyana waa filayey aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa annagu madaxweyne ku-xigeenka wuxuu kula kaftamay maruu tegey meesha la yidhaaho sool sanaag maruu tegey wuxuu yidhi war nimankii reer cayneed ismaba taqaaniin oo dhulkan dad iyo dunyo dad iyo dal midna kama yaqaaniine ordoo maxay tahay isbaroo cid u soo dira madaxweyneo waa wadaa cuqaashii iyo odayaal baan wadaa sanaag iyo cayniina isbarato oo maxay ahaytay ay wax badan isweydaarsadaan oo isu gurmadaan lami doonan haddii aan la yidhi ballantiina waa fulinay waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta waa taan idin idhi waa iska soo xajeedo waddankiina mar hadduu xoroobay anigu masaajitadaan iska gelaya in layskalifayaan u malaynayaa hadda waayo way mar haddii muusan iska soo madoobeynayo qori lugud iyo oog iyo uu leeyahay maxay tahay 100 sano hadday ugu qaadanayso waa dagaalamaya anuu waxaan leeyahay 100 sano nagu qaadan mise intii yarayda aad ogeyd bay nagu qaadanaysaa meesha aan tago had iyo goor waxa la yidhaahaa axmed waa dagaal oog oo dagaal buu anuu nabad baan wadaa haddii la helayo halkan oo kale dagaalka ma oogo meeshu iyadaaba meesha reer buhood la yacayn anay way iga horreeyaan oo anaaqan waxba fari maayo arrinkaana intaasaan ka leedahay waa qorax kulayl madaxweyne ku-xigeenka waxaan war maanta dadku in badan bay taagnaayeenoo maxay haytay inaynu fasaxnaa malaa fiican iyagaa doonaya buu yidhi axmed karaashin laga sii daayo ma ogola iyagaa raba inay taagnaadaan.